agaasimo ku xigeenka hay'adda macdanta iyo boodroolka Puntland oo u sharaxay mid ka mid ah kuraasta golaha wakiilada ee Puntland ayaa si diir loogu soo dhaweeyay magaalada Galkacyo. Warkan Galkacyo waxa ay nooga soo diray wariyaheena Sagal Saciid. Puntland Cabdicasiis Maxamuud Cali Xaaj Seyn oo u sharaxay mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Puntland. Waxaa ka qayb galay siyaasiyiin nabadoono dhalinyaro waxgarad haween ku labisan dareyska hidaha iyo dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Galkacyo. Soo dhaweyn kadib waxaa dhammaan dadka ka qayb galay maamuuska loo sameeyey musharax Xaaji Seyn isugu tageen geed hoostiisa ayagoo ku qaylinaya ereyo ay ku taageersan yihiin. Waxaa intaasi kadib dadkii hogaaminayay isoo baxanay lagu taageerayay musharax Xaaji Seyn madasha ka hojeediyay hadallo taageero iyo weliba duco badnaa. Waa nin maaragtay hal abuurkiisa iyo hankiisa iyo horosocodka dalka iyo danta dadka intaa ka shaqeynayay. Waana nin u baahan maaragtay hadheer cod iyo in lagu siiyo cudud. Waa nin cadaalad ah, waa nin maaragtay u suuban in la doorto, sababtoo ah waa dhalinyaradii dhalinyaradana jiilka maanta ah xilligay wax hogaamin lahaayeen weeye isagaa ugu horeeya. Waxaynu isku taageeraynaa inaynu dhalinyarada booska u banayno kulligeenba garabna aynu siino insha allahu haddii alla idmo. Waxaan leenahay Xaaji, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii. Madoonnada iyo isimadaan la hadlay, waxaan leeyahay waqtigaan waa waqtigii dhalinyarada. Waad u jeedaan dhalinyarada 157 weeye, codkayagii waxaan siinay Xaaji. Waa ku naqaano dadan ku aqoon haddaanahay ku shaala kaliya haddaan u jeedna micno badan ma samaynayso. Marka waa ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad bayna u muuqataa sida laguu rabo halkaana ka muuqataa. Marka waqtigoo gaaban iyo dadkoo tiro badan awgood, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay ku soo dhawow Galkacyo. Ugu dambeyntii musharax Xaaji Seyn oo taageerayaashiisa la hadlay ayaa sheegay inuu dhalinyarada gobolka mudug ku matali doono baarlamaanka Puntland. Waxaana uu 200 oo kiish oo shamiitaha ugu deeqay garoonka kubadda cagta Cawaal Stadium ee magaalada Galkacyo. In muddo halkaan sii taagnaa intaan soo soconay, waana mahadcelin baan isoo daynayaa maamooyinka, ururka dhalinyarada, haweenka, sportiga, odayaasha, ugaasha, dhammaantii waa mahadsantihiin. Waa adiga mid insha allahu sidaa la sheegay baan u aanay musharax xildhibaan u taagan xildhibaanada degmada Puntland soo bixi doona. Waxaan filayaa maanta inay tahay doorkii dhalinyarada ee in la tijaabiyo in dhalinyarada maanta inuu xilkaa qabto ee laga gudbay xilligii mataqaanaa dadka waaweyn ay talin lahaayeen. Maanta waa Soomaaliya waa ogtihiin 175 waa dhalinyaro weeye. Marka maadaama aynu taagannahay meel qoraha, waxba hadalka sii badin mayo. Waa soo reesanaynaa, kelikeli waa isku arkaynaa, common waa isku arkaynaa, waa jooga. Sagal Saciid Taakilo, TV-gii raadiyaha SBC magaalada Galkacyo.